بانك عالمي جاه دار السلام بانك وحو كمدها بانك مانتا دي جدو دو كسو بندقاي عربو كسو ابسان هورمارين تا بانك السومالي لان او لغو قبتي هوتيل كمان صور اي مقالة هرقيسة محمد إبراهيم حي رموس مارايها بانك عالمي جاه دار السلام او لها اللي تلافيشن كالسان ايا وحو كور بيحيي اركتو دو كو ادن كسو قيب قلك عروضان ايا صدو كالي adeegyada ay goobtan ku soo bandhigeen Dar es Salaam baan ku xahaa maanta ka soo qayb galayaashii kulankan koowaad ee lagu qabtay Mansour Hotel maanta oo madaxweynuhu dhah furay kulankan wuxuu ahaa kulankii koowaad ee loo qabto hay'adaha maaliga ah bangiyada ka hawlgala Somaliland iyo adeeg bixiyasha kale ee maaliga shirkigu horeeyay buu ahaa shirkan waxa lagu talagalay waxana soo qabqabiyay markii hore bangiga dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda soo bid waan ku soo bandhignay carwadan hadii ay tahay account-yada la furayo halkan loogu shaqeynayo dadweynaha aan fursada u helin inay bangiga yimaadaan sidoo kale waxaan halkan ku soo bandhignay oo iyaduna cusub kaararka visa kaarka loo yaqaano oo awal ku xidhnaan jiray account inuu qofku leeyahay shardi ku ahayd inaanu maanta soo bandhignay isaga oo prepaid ah macnaha in qofku isagoo kaarkiisa sitaano account ku xidhnayn meeshu doonana adduunka ka jooga oo dalban karayo mar walba inuu lacagtiisa ku soo shubto visa kaarka kadibna uu ka isticmaali karo meel kasta uu joogo sidoo kale maanta waxyaalahan ugu bishaareynayno oo bulshada u soo bandhignay waxaa ugu muhiimsanaa adeega la yiraahdo Wafi oo bishii May shirkadda Telesom ay soo bandhigtay isaga oo bangiga Dar es Salaam Bankna uu ka yahay qayb Wafi waa application la soo download garaysanayo oo ay ku kulansan yihiin dhammaan adeegyada Telesom iyo bankiga Dar es Salaam Bank ay bixiyaan. Haddii aan si